subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. gacantayda waxay iga go'day anigoo high school dhiganayo ilaa maantadaana waa ka shalayaa. Sidoo kale dhibaato aad u weyn baan ku qabaa markaan marsanayo cadayga daawada Colgate-da. Laakiin qof walbo naafo ah waxa u sheegi lahaa wax walba inaad qabsan kartaan ee iska daaya calool xumada iyo waxa isku wadiin. Aniga waxaan ku qabay dhibaato dhar xiridda, sidoo kale iskoolka marka aaday wiilasho isoo fiirin jireen, "Namaando caddan maxay ahayd? Ah, tanaaba nacay gacanta go'ane." Qof walbo wuu xaman jiray, laakiin aniga dabeecadeedu waxay ahayd inaan iska qosla. Nahayda saaxiibey, maxay iga ka dambeeyay? Aniga badanaa waxaan jeclaa basketball inaad dheelo, riyadeydana way ahayd, laakiin mar walba garoonkan imaadaa basketball aan fiirsadaa gabdhaha ciyaarayo. Anigana kolley niyadda waa ka xumaadaa. Maalin maalimaha ka mid ah anigoo college dhiganayo oo iska baashaalaya, haddii gabdha jaamacaddii la dhigtaa waxay yiraahdeen, "Ah, hoogtadi waa tana nayahe, noloshaada mii laawin miyaa waxay ku soo mare." Gabadhaana aadi ii nacabto waxaa la yiraahdaa Zainab. Gabadhan Zainab la yiraahdo waxay jeceshahay wax walba inay hesho. Maalintii dambe waxaa u tartamaynay prom queen wax la yiraahdo, oo ah bilad iyo hadiyada in la siiyo gabadha ugu quruxda badan. Marka gabadhan kale Sumaya la yiraahdaa, qof walbo ardayda ka mid a gabadhan Sumaya la dooranayo, loofka loo saarayay. Haddaba natiijada markii soo baxday, aniga waxaan noqday kaalinta koowaad, aadaana ugu farxay. 65% wutay. Gabadha iga hooseysana Sofia ldhaa, waa gabadhan Zainab 25% wadatay. Markaasi hanaaqday tiri, "Nanaagtaasi iga guuleysan karta aniga oo qalanjo dhoobo la yiraahdo dheer." Logi ii dhigta dhulkan ku dhaca marka nasiib xum. Gabadhan Sofia la yiraahdo aan u bixiyey Zainab aad bay u xumeed. Qof walba oo dhiganaya jaamacadda aad buu uga xumaaday arintii ku samaysay gabadhan kale, oo gabadhan kale dhiig badana ka imaaday Sumaya. Way ku qoslaysana, "Ma waalan tahay toqonya xunta xamaan dhacadda maxay ahayd?" Mar walbana anigaa ka horreeyay natiijadii aragtay meel oo maqaayaddii igu casuuntay hodheele. Isarkaasi i tirana, "Heedhay dhigayso, aniga aqoon miyay leedahay? Gabdhaha si xun baan u dilaan, fahmisa, qola tuugan way ishaqaysaa." Waxaan ku yiraahdaa, "Haddaa sameyn weydo, ogow inaan ku dilaay. Maalinta oo xafladda la qabanqaabinayana ha isku deyn inaa imaadid." "Na waa imaanaya, maxooga igu leedahay adiga? Calafkayga meeluu ka qoran yaa hilayay?" Gabadhan hanjabaado fara badan ii bilowday, waxay i tirinayahe, "Ha ka soo qayb galna xafladdaas haddaa naftaada jeceshahay, gacantan xun oo kaa doon." "Waxaa sameynaa qabrigaada intaa imaado, ubax intaan kuu saaro, 10 shilinoo lacagana aan kuu dul saarayan, fahmaysa? Haddaba degnayn waan ku siiyey, qof ku waaniyey." Waxaa la yiri, "Kuuma degin, iska kii ilaali saaxiibey." "Saas miya, waxay timaa jaalaale, aniga maxaa ii malaysay, qof kaa cabsanaya, xafladdaas waa imaanaya, gacantaana waxaa fiirin, waa layga difaacaya." Sidoo kale waxay i tiri, "Lacag fara badanaa meesha ku qaadanaya, ogow anaana kaa dhiibaa lacagta." "Na lacagtaadana ma baahni, soco." Wiilaan saaxiibanahay marka oo Cabdi la yiraahdo yiri, "Maalintaas anaa ku raacay, gabadhan anaa kaa difaacayo." Saaxiibkii wuxuu igu yiri, "Gabadhaas noloshaada ma soo faragashan karto, haddana waxaan ku siinayaa gacan bira, gacantaasna quruxi kaa dhigaysa, xafladdaasna waa aadeynaa." Anigii wiilkaana xiriir fara badana naga dhexeeyey oo ku dhawaad 5 sano aan isla soconnay, waxaa ku heshiinay inaan isguursano. Mar walbana maskaxdayda waxaa ku soo dhacaysay ama aan ka fikirayay gabadhii Sofia ahayd u bixiyey Zainab oo hanjabaadaheeda kulul. Habeenkii xafladda markii la gaaray, anigii saaxiibkay waa isoo raacnay, xafladdana si qurux badana loo soo qabanqaabiyey. Gacmaha isaysana haddii anigoo gacan bira soo xirta, gacantaana saaxiibkii ay soo gaday.
هذا ومرتضى كسو قيب جشي حفلة دا وإي مهد علينا وحي إيجوها ين واو ساحبي جعان قروح بضانا حرانتاي سيدا أشاقيسا سيدا أنا أشاقيسا جعان تاوان كهلنا والله عادي ما عمي قالقاسي ساحب كي أي صور جدي كل يكون دولار وكسو بحي قفتي صوفيا إيهد نواتنا زينب جبداني كحماتي نهناك تان صوميري حفلة دا إيمان يكو يرمشان إيمو gabadhaana xanaaq maxaa ka galay inay igoosato xira u dhawaa hadaba saaxiibkay waxaa baray martida ka soo qayb gashay xafladda oo wiilkan xal yiraahda abdi aniga koob juice wato ay iga jabay oo hubxina hana iga cabs ku jecliya saaxiib abdiyo bis markaasa waxaa aaday meesha oo wajiga dhaqa waayo waxaan rabay inaan iska nadiifiyo juice-kii igu daatay haddaba gacanteyda kala isticmaalay inkastoo igu cusub tahay waxa la gaaray xilliga xafladda la qaban qaabina anigana inaan ka baaqdo ma rabin waan soo baxay waxaaba arkabo qof walba meeda oo dhulka jijifaya san u gala talo waxaan oo dhibaato waxa ka dambeysay gabadhan la yiraahdo Zainab dharkii waxay ba xiratay prom queen-ka ahaa oo gabadha ugu qoraxda badan aniga yaab madaxana waxay ku qabtay aan queen baashi la yiraahdo oo madaxa lagu xirto anigoo yaabano isla talo doodda waxa ka qaldan waxay tirnaayay maxaan ku yiraahnay hayman meesha aad bay u qosleysay markaasi tiray naayahay aniga waa gabadha ugu quruxda badan adduunka ee adiga ma tiid ma fahmaysa maandho cadi markaasi mindi ay la soo baxday waa ku dilayaa gacmaha isaga celiyay markaasi naxdin ku noqotay gacantan birta anigoo qeylinaya isla markaa waxaan ka faa'iideystay fursadaas oo gabadha inta ceejiya dhulka ku tooray markaas booliis wacay arintii dhan waa u sheegay ilaan gabadhan Zainab waxay ba sameysay cabitaankii dhan ay sameysay qof walba xafladda ka soo qayb galana ayda soo xisa ana ilaahay yaaba iga badbaadiyo cabitaanka ma cabin booliisku waxay yiraahdeen gabadhaas 10 sano xariga lagu xukumaaya waana qisa xanuun badan oo dhacday asxaabey la gasaara mahadsan God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know.